taliyaha xarada tababarka ee gobolka Qardho gaashaan la dhex Burhaan Caanood ayaa ka warbixiyay dufcadihii kala duwanaa ee ka soo baxay xaradan iyo kuwa kale oo haatanba tababar ugu socdo. Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan saraakiil hore ugu tirsanayd ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo ka tagay shaqada, isla markaana waxa ay ka sheegeen in xaradan waxyeelo loogu geysto ciidamada, taasina aysan jirin sida uu hadalka u dhigay. Intuu jiray waxa weeye dafcado badan oo kala duwan buu soo saaray. Daraawiishta dafcadii waxa weeye dafcadii saddexaad ayuu marayaa, booliskana dafcadii labaad ayaa ku xareysan. Waxaa kale ku jira in dafcadii labaad oo madaxtooyada oo yanaalka ku sugan, dafcadii koowaadna way ka baxaysaa. Runtii marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo dowladda tan hadda jirta, sida isaga xilsaadhay in ciidamadu magacii hore ay lahaayeen iyo hoosayntii in kor loogu soo qaado oo ardaygii waxa weeye halkan yimaada waxna la baro, la askariyeeyo, xuquuq ahaan iyo mushaar ahaanna loo siyaadiyo oo waxtar weyn u ah ciidamada. Wayna ka muuqataa ciidamada hadda halkan ka soo baxay oo qaybtooda hadda dalka ka shaqeynaya qaybna ay ka tahay waxqabadkooda iyo waxa ay barteen way ka muuqataa. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego dacaayad fara badan oo saraakiishii ku fashilantay dhismaha ciidanka iyo dib habaynta, dacaayad ay ku hayaan dugsiga Xorgoble oo runtii halkan ku cadeynaya inaysan waxba ka jirin. Meeshaan cid wax lagu yeelayo ma jirto, cid waxa weeye lagu aflagaadeeyo ma jirto, cid lagu xumeeyo, cid lagu taxadeeyo ma jirto. Muhiimadda koowaad, askari markuu halkan soo galo in la askariyeeyo oo askari uu noqdo weeye. Qofkii askarigii askari noqon waayena isagoon waxba qabin ayuu halkan ka baxay si nabadgelyo ah. Maajid Cabdiraxmaan, Maajid Zere, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.